isagoo curyaan ah lugaha iyo gacmaha ka go'an ayuu wuxuu u safray 44 dal. isagoo gacmaha lugaha ka go'an ayaa waxa uu dhalay 2 caruur ah. isagoo gacmaha lugaha ka go'an ayaa wuxuu diyaariyay bachelor degree. isagoo curyaan ah lugaha iyo gacmaha ka go'an ayuu wuxuu qoray kumanaan buugtiisuna waa kuwa ugu saameynta badan adduunka. haddaba adigoo lugaha lixaadaada qaba qof caadiyana ah maxaa kuu diiday inaad guulaysato? waa maxay curyaannimada ku haysata? qofku goormuu noqday curyaan aan waxba qabsan karin? qisadana maanta waxaan kusoo qaadan doonaa ninkii lugaha gacmaha ka go'anaa kana dheeriyay asaagiis. isagoo curyaan hadduu guulaystay, adigoo lixaadaada qaba maxaa guulaysan weyday? isagoo curyaan lugaha ka go'an hadduu magaciisa ku qoray baal dahab ah, adiga maxaa boorka ku siixay saaxiibka qiimaha badanow? adduunku waa geedi, noloshuna ma sugayso qofkii seexdaa. ninkii seexdaa siciid bidala. waxaa laga yaabaa naftaada inaad ku qancinayso cududaaro been ah. anigu waxaan ahay waxaas, anigu waxaan ahay waxaa, anigu waxaan ahay waxaas ayaan ah. waa cududaaro been ah si naftaada u dareento dareen farxad ah. naftaada waxaa ku qancinaysaa been maalin kasta. balse markii qisadan maanta aad maqasho waxaad dareemi doontaa cududaar kasta naftaada u sheegan jir inay tahay been. haddaba qisadan maanta waxaanu ku daha qaadi doonaa qofku hadduu curyaan yahay iyo haddii kaleba wuxuu u damco inuu qabto oo u qasto inuu qaban karo. haddaba curyaannimadu waa maxay? maxaa ka hortaagan guusha? adoo noqon kara haliyey, ha noqon dhinta aan la tibin. kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta asxaabta qaaliga ahay. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. meel kasta aad joogtid waan ku salaam saaxiibka qiimaha badanow. muuqaalkan waa muuqaal kooban aan kaga hadli doono xoogaa dhiirigelin ah. qofka bini aadamiga ah wuxuu ku shaqeeyaa wax loo yaqaan dhiirigelin. haddii aan gaariga shidaal lagu shin ma shaqeyn karo. sidaas oo kale qofka bini aadamiga ah haddaan dhiirigelin ma shaqeyn karo, mana guulaysan karo. dhiirigelintu waa qofka shidaalkiisii. haddaba markasta haddii aad tahay qof dhiirigashan, markasta aad tahay qof wacyi gashan, waxaa adkaan ka dhah ama mar walba adkaan ka dhah inaad guuldarisato. balse haddii aad dhiirigalshanayn waxaa tahay qof bilaa shidaal ah. fadlan akhri qisooyinka dadka guulaystay, booqo websayada dadka lagu dhiirigeliyo. tusaale yar ah, dhiirigelintu iyo qofka in training la siiyo ama qofka in la tababaro ama qofka in la tusiyo awoodiisa faa'iidada ay leedahay waxaan kusoo qaadan doonaa hal tusaale ah. hooyo ayaa waxay tiraahday waxaan damcay quraanka inaan xifdiyo. quraanka markaan damcay inaan xifdiyo suuratul baqara iyo suurata ali imraan ayaa waxaan xifdinayay 7 sanadood. 7 years waxa uu qaatay labada suuradood inaan xifdiyo 7 sano ayay ugu qaadatay. macnaha hooyadani awoodeedii waa laga qarshay. waxay aaminsanayd in aysan waxba xifdin karin. waana saa aaminsanahay, aniguna aaminsanahay, adiguna aaminsantahay inaan wax la qabsan karin, inaan wax la xifdin karin, inaan wax la baran karin, social media in lagu jiro, in la seexo soo tooso, noloshana inay noqoto buug furan. waa si la aaminsan yahay Soomaalina meesha dalka igu hadhay weeye. hooyadii maalmaha ka mid ahaa oo lagu jiray bil Ramadaan ayaa ninkeedii wuxuu aaday inuu soo ictikaafo. markii hooyadii kaligeed ay noqotay, carruurna way haysatay, ayaa waxay istiraahday kol 12 bari odagaaga maqan yahay, talo maxaa sameyn doontaa? hooyadii 12 bari way fikirtay, waxay tiri waxaan doonayaa inaan quraanka waxay u xifdiyo. hooyadii ayadoo khad iskaga jirta ayaa waxay gashay website loo yaqaano Xifaadul Waxyi oo dadka lagu tababaro awoodooda lagu tusiyo. hooyadii markii website gashay waxay ku aragtay
website-kan waxa lagu soo bandhigaa qof kasta macnaha Got Talent-giisa waxyaabaha Got Talent waa taqaanaan meelaha muuhibooyinka lagu soo bandhigo qof kasta wuxuu soo bandhigayaa ama uu la imaanayaa waxyaabaha awoodda u leeyahay ama soo xifdiyay meesha waxay ku aragtay hooyo ku qoratay quraanka waxaan ku soo xifdiyay 10 bari 5 bari 3 bari 20 bari hooyada way yaabta ma quraanka waxa lagu xifdin karaa 3 bari ama 5 bari website-kii ayaa iska rajis gareystay way isqortay sheekhi ayaa hooyada tawjiihiyay uu tababaray awooddeeda uu tusay si fiican buu ula hadlay wuxuu tusay miskaxda saaran ama awoodda Ilaahay saaray in ay tahay awood aan soo koobi karin haddaba hooyadii anaga soo koobina waxay tiraahday quraanka waxaan ku soo xifdiyay 20 bari quraan ku xifdiyay quraanku waa 604 bog waana 30 juz waxaan ku soo xifdiyay 604 bog 20 bari suuratul baqara iyo suuratul aali imraan waxay ugu qaatay 7 sano bal qiimee suuratul baqara waa 48 bog aali imraanna waa 25 bog waxaan ku xifdiyay 7 sano quraan inta soo hadhayna waxaan ku xifdiyay 20 bari marka hooyada markii la dhiirigeliyay waa ay socota soo ka nabi sallallahu alayhi wasallam asxaabtiisa uu dhiirigelin jiray markay khayr sameeyaan wuu tahniyin jiray sidaas oo kale qofka bini'aadamiga haddana dhiirigelinin waxa aad kan ka dhaa inuu guuleysto waayo qof cilmi la'aan ma noolaan karo tusaale ahaan haddaad doonayso inaad cilmi barato waa inaad jaamacad aadaa waa inaad sheekh ku tagtaa waa inaad marka hore u madhaa wadadii loo mari jiray balse haddii halka afriso tare cilmi baan baranayaa ma baran kartid waa inaad sababka la timaadaa sababka la timaado ayaad guusha u guuleysan lahaydna waa inaad sababkeeda taqaanaa haddaba guushu waxay leedahay arkaan iyo wax walba ay leedahay oo lagu gaaro haddii arkaanteeda aad garanayn ama qaabka loo guuleysto aad garanayn waa inaad akhrisaa dhiirigelinta dadka guuleystay markii lagu yiraahdo hebel curyaan buu ahaa faqiir buu ahaa noloshiisa eer buu ka soo bilaaba adoo kale u ahaa waxaad naftaadu marba dareemaysaa in wali ay ku furan tahay waddo aad ku guuleysan karto balse haddii mar walba aad arato dad guuleystay kaliya maxay ku guuleysteen wadadii soo mareen anaga dhibkan haysta waxa weeye markii aan aragno nin guuleystay ama nin billionaire ah waxa qalbigan ku soo dhacaysa ninka uu guuleystay adna guuleyso balse isweydiin mayno ninkan guusha muxuu u soo maray dhibaatada u soo maray intee uu soo halgamayay caqabado waxa ka hor yimaaday sidana maanta waxaan ku soo qaadanayno waa nin curyaan ah lugaha iyo gacmaha ay ku go'an yahay ka waxa lagu magacaabaa Nick Fugees ninkan waa reer Australia wuxuu dhashay 1982 magaalo lagu magacaabo Melbourne haddaba ninkan markuu dhashay dhakhtarka ku dhashay hooyadiis way diiday inay qaadato waxay tiri cunugan foosho xun qaabka u yeela anu ma qaadanayo mana doonayo balse ugu dambeyntii hooyada way qaadatay maadaama hooyada raxmad Ilaahay u siiyay wiilkii uu barbaaray 8 sano markuu gaaray iskool baa la geeyay iskoolka markuu yimaaday waad qanan kartaa ilmo curyaan oo saa u qaab daran markii iskoolka la geeyay waxa lagu bilaayay faquuq ilaa faquuq meel ka waa yaalaaye wiilkii iskoolkii uu nacay waxbarashadii uu nacay go'aan wuxuu hoosta ka xariiqay inuu isdilo ugu 10 sano jiray balse uma suurtagelinin Ilaahay idankiis iyo calafkiisa wax uga dhinaayeen wiilkii waa uu dhameeyay jaamacaddii wuxuuna diyaarshay bachelor ayuu wuxuu ka diyaariyay degree ah dhinaca dhaqaalaha iyo xisaabaadka haddaba ninkii saas ahaa wuu u guursaday caruur baa loo dhalay waxa uu noqday dadka maanta adduunka ugu saameynta badan 3 milyan oo qof ayuu la hadlay wuxuuna u safray 44 dal haddaba ninkaani markii hore wuxuu ku dhashay curyaannimo heer wuxuu gaaray inuu isdilo marka sawirkiisa aragto sawirkan marka aragto waxaad oranaysaa qofkan sideebuu dadka dhexdooda ugu dhexnooliya ama sideebuu u hadlaa sababtoo ah adigii lixaad hodanka qabayba nooca ma noqon kartid qofkan saa noocaan ah sideebuu u hadli karaa waa isweydiin ka dhaca waa la weydiiyay waxa lagu yiraahday horumarkan maxaa ku gaadhay adigoo noocaana sidee ku horumartay wuxuu yiraahday qofka curyaanka ah ama qofka lixaad bala ma aha qofka lagu hayga macaan ka go'an qofka curyaanka waa qofka qalbiga curyaanka ah waayo waxaan ogsoonahay adiguna ogtay anna ogahay meesha wax ka soo baxaan waa qalbiga waa halkan meesha wax ka soo baxaan halkan haddii aad ka jiran tahay aad kalsoon darro ku hayso ama awooddaada aad ku kalsoonayn wax ma qabsan kartid waayo ukuntu marka ay jabayso korka ma jabto waxay ka jabtaa hoos bay ka jabtaa haddaba haddii halka aad ka jaban tahay oo halkan eber ka tahay wax ma qabsan kartid balse marka u horeysa waa inaad kalsooni leedahay waa inay halkan ku buuxdaa
waa inaad wax walba aad tira waa qaban karaa, waxaan waa qaban karaa, waxaan waa qaban karaa, waa guulaysan karaa, wax walba waa noqon karaa. balse noloshada hadday tahay social media iska seexo, hada boqolaalka dadka adduunka ku nool oo aan waxba qiimaha lahayn kaba doonid. qofka halyeyga ah waxaa lagu yaqaanaa hadaf cad buu leeyahay, himad sare buu leeyahay, kalsooni buu leeyahay, dadaal buu leeyahay, hadafkiisu waa u cad yahay. haddaba qof kula mid ah ama kaa hooseeya ayaa wuxuu noqonayaa bilyaneer, qof noloshiisa wax ka bedelay. adiguna waa noqon kartaa saaxiibka qiimaha badanow, qof halyey ah, dalka iyo dadka iyo diintana wax u qaban karaa. balse waa goorma? waa markii curyaannimada aad ka baxdo, waa markii katiinada kugu xiran aad ka furto, waa markii aad aaminto awoodda ilaahay ku siiyey inaad isticmaali karto. maskaxdaada haddii aad ka shaqayso waxaad keeni kardhaa waxyaabo aan hore loo keeni karin. ninka lagu magacaabi jiray Thomas Edison waad garan kartaan. waxbarashada waa laga ceeshay, waxaan looga ceeshay damiin buu ahaa. balse maanta wuxuu keenay waxa iga daawanayso asaga keenay ikhtiraacisi leyrka iyo waxyaabaha la halmaala. haddaba qisadana maanta waxaan ka qaadan doonaa curyaannimadu ma ahan lugaha gacmaha laga go'an yahay. curyaannimadu waa qalbiga. haddii aad doonayso in aad adduunka saameyn ku yeelato, adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tibin, adigoo ku qori kara magacaaga baal dahab ah, maxaa dambaskii boor ku seexinaya. guusha waxaa kaa xigta inaad samayso dhaqdhaqaaq keliya. in allaha laa yuqayir maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. nabigu muxuu yihi sallallahu alayhi wasallam aayaddan maxay leedahay? ilaahay qolo ma bedelo ilaa ayagu isbedela. nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam almu'minu alqawiyyu khayru min almu'mini daciif. qofka qawiga oo xoog leh, qawigu maxaa laga wadaa? qof murqaba weyn ma ahan. alquwwatu nafsiyya, qofku waa inuu awoodiisa naf ahaaneed aaminsan yahay. haddaba saaxiibada qiimaha badanow, ma leedahay hadaf cad? ma leedahay noloshaan? marba waxaa la oran doonaa hebel ama heblaayo waabay jiri jirtay. imaamuna Shaafici, imaam Bukhaari, Muslim iyo imaam Dahabi hadda way dhinteen, balse waa la yaqaanaa. si hadda nala joogaan oo kale ayaa loo yaqaanaa. waxaasna waa dardarka iyo dadnimada la yimaadeen. haddaba waxaan kusoo gabaya mawduuceena maanta. ninka curyaanka neef fujisa curyaanka ah ama lugaha gacmaha ka go'an waa u guuleystay, xaas buu yeeshaa. ka waran haddii adigu boskiisa aad joogi lahayd, maxaad samayn lahayd? waxaad samayn lahayd cudaaro been ah, waxyaaba been ah isku aadin lahayd, kabacdeen nolosha waa ka dhici lahayd. balse nolosha wuu la diriray, hadaf cad buu yeeshay, wuuna ku guuleystay markii u dambeysay. haddaba ninkaani waa curyaan, lugaha gacmaha ka go'an yahay. adigu lixaadaada baa qabtaa, qof dhammaystiran baa tahay, qof xayiya haatay, meel lagaama hayo. waayo maxaa ka hortagan? sabab maxaa ka hortagan inaad guulaysato, waxbarasho heer ka gaadho, aqoon-yahan noqoto, waxa weeye aan heer kasta ka gaarto. su-aasha ku hortagan waxa weeye anuu Soomaali baan ahay, Afrikaan baan ahay. marna waxaan soo gudbin doonaa nin Soomaali ah nolosha eber ka bilaabay meesha u sarsan oo ka gaaray. balse ninka gaalka ah oo horumarka gaaray, muslimka horumarka gaaray, adiga ay daawanaya isku ilaah baatiin. وما ربك بظلام للعبيد. إلهينا أضمنا من ظلميه. قفل بقى إلهي ماشي وجيه، ماشي إسجاي إلهي جياه. إن الله أنزل العبد حيث أنزل نفسه، ماشي إسجز بإلهي وجينيه. هذه أكون فكرة أنها تقف ضعيف إبر ليتا إبر بعتوا ليتا. نقو قف جوليستا. أضو دحر هي بكرة. هالنقو دنت أنا بتبين. نقو هلي هرف عديالو هكوها ريها باسك. نروش واجدي يلا جاتك. عند كل من المقام مثل ما واحد كذا تقدرنا ها هذا وقت جاله متكون قيمة